madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudla oo Xuseen oo wada abaabul dagaal oo ka dhanaa Al-Shabaab ayaa waxa uu booqasho ku tagay deegaanka Guulane iyo deegaanka Maxaasaciid oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa booqashada socdaalkiisa waxaa ku weheliyay taliyaha ciidanka xoogga dalkaas Rayegaas Ibraahim Sheekh Muxuddiin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe. taliyaha guutada saddexaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliska Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. madaxweynaha oo boqolaal ciidamada deegaanka ka mid a kula hadlay deegaanada uu booqday ayaa waxa uu ku bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo sida ay u sugeen ammaanka deegaanadii ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. madaxweyne Cali Guudla oo Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligan ay marayaan heer gabagabaa, isagoo sheegay in loo baahan yahay inta dhiman si loo dhammaystiro in loo midoobo. halkan horumarintiisana waxaa looga shaqayn karaa haddii nimankii soo noqdaan, horumarin lagama shaqayn karo. waa taqaaniine deegaana nabad ahayn maaha, waa horumarin laga shaqayn karaa? waa maya. aad iyo aad aad u mahadsantihiin. waxaad gashiin waa laydin yaqaanaa, waxaad guddiinna waa la yaqaanaa. waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Shabaab xamara xabad looga soo bilaabay, meeshay sii socdaanna waad ogtihiin. inta dhiman inaan isla dhammaystirnaan rabnaa. guushaas waa dhow tahay, wixii dhiman inaan isla dhammaystirnaan la rabaa. sidaad u diyaar garowdeen waad ku mahadsantihiin. hadda culayskii shalay adiga ku saaray, hadda walaalkaa saaray adigana ma nasanaysidoo dhibkii adiga ku hayay shalay aa walaalkaa hayo. deegaano kaleo walaalihiinay weli culayskii ku hayaan 16 sano ay dadka ay ummaddan ku hayeen, oy waxbarasho u diideen, oy caafimaad u diideen, oy biyo u diideen, oy nolol dhan ay u diideen, bilna badan ay ka qaadayeen, bilna xoolay ka qaadayeen, bilna lacag ay qoysas u saarayeen waad ogtihiin. sideedan bilood ma laga nasano? yaa waxayba haybshay? yaa waxayba waxa waxyaabaha ma aragteen? waxaan rabnaa sadaqa iyo salka ninkay ku kacday idinkaa taqaaniin. deegaankan dadka degana waa la yaqaana, waa dad ahluudiine cidda ku kacday siinaysay. laakiin nima naafkiisa aqaanin inuu maalin kasta moorada gala neefka uu raayo, ama asuu iyo gala moorada neefka uu raayo qaato, inuuna dib dambe u dhicinaa laydinka rabaa. soo dir uu ku yidhaahda, waxa uu sheegayna hadda aqaanin. deegaanada waad ogtihiin, deegaano diin ku tilmaamanay ahayne 15 sano lasoo dhaafay ma jiraan dugsi wax laga bartay iyo nimas ilmo sabcinaayo oo wax barta ma jiraan? waxbarashadii may diideen, noloshii may diideen. laakiin ilaahay idinkiis cadowgaasa isaga dulqaadna waayey. diyaar garowgiina waad ku mahadsantihiin. waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin waxa dhima dhammaystirkooda. waxaad u baahan tihiinna waa helaysiin, hadday risaas tahay iyo hadday raashin tahay, intaba waa la helayaay. walaalihii waxay qabeen inaan la qabtiin, oon horuu socono, anigu deegaan kastoon tagno, haddaan biriga tagno meesha la yidhaah Runurgood, xoogii xoolaadna soo kordhaya maragaad ka tihiin, dad wax galaa naga jira meesha iyaga. laakiin jibaal kastoon ka bixinno waa sii yaraanayaan, waa sii aruuraa xoogoodana, waa aruuraa xoolahoodana, waa aruuraayana dadkaan ay ku dul noolaayeen, sidii shirintay ku dul noolaayeen. laakiin maanta kadib ku dul noolaamayn. ilaahay idinkiis waxaa laydinka rabaa saad u diyaar garowdeen. waa mahadsantihiin inaan wixii dhiman dhisa dhammaystirno. Shabaab iska laga qaada dadka ma aqbasheen? ma aqbasheen? aad iyo aad aad u mahadsantihiin. guule Shirin Suuriya Xaashim, baahiyaha RTN, Shabeellaha Dhexe. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba iidahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.